جزاه الله خير خير الجزاء شيخنا فضيلة الشيخ محمد معلي أحمد إلهنا محن ويديننا إنه ميسان كيس حسنات فوصار إن شاء الله تعالى إنما محن ويديسننا إله سبحانه وتعالى مغيّله الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ولا ليال الكاس وحينا قبل ماضي درسي لبعد إن دوذا إن شاء الله تعالى هذا نوحن قلينا فتاوه علماء يتساولاتك أيدتك سويديين حالي هبينك حاليها إن شاء الله تعالى وحوه الرئية أن فتاوها أما علماء فتواني سوحوه الرئية شيخنا الشيخ أحمد طاهر حسن حسين فضل مشكورا يا شيخ أن إن شاء الله تعالى سؤال شوه الرئيسة وحوليه هي أبها يو واغان يرين ونا ضيعي وحان ما برني أنغو أو دور إيو تبنجرنا هادنا أنغا حريرنا يساونا نما حريريو كورن هادان إسكدين حرير كيسا مركي وباهنا وان لغالينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد نكاس أما قبر هديتها وحيكو جوابين إن أبهوت ضيعي أنا ما يسكن دايا وف بحق بالغ الربا وف بحق بالغ الربا وحال الربا وف الأرقى وحق الأولى يهينو كتوي والد كان isaga sabab u aha inuu koonkan timaadid weey hadii uu dhaqaalahaagi gafay adigu kan ilaahay aan la hortagaysid ka soo baxway kan ilaahay aan la hortagaysid oo waalidkaas waalidkay weey waxaan xusuustaa in oday yahay maalin wuxuu yahay aabaa xaq uu ugu leeyahay xaq anigu aan ku leeyahay ba ka weyn kan aabaa ugu leeyahay oo maxay tahay habartu maalin intuu u tagay jamaacay isaga raaxaystay biyo isaga siiday dabada iska dhaqaan aniguna raashin baan u geeyaa oo labiskaan u geeyaa oo waxaan san u geeyaa oo biyahan u geeyaa anigu xaqayg war abaana xaq buu leeyahay aabaha xaqiisa horta weyn waalidka axadkii la hadlayay nabigu uu yiri dad yaa igu xaq weyn hooyada mar labaad hooyada mar saddexaad hooyada mar afraad aabaha aabahaas xaqa waa weyn hooyada ka xaq badan maadaama dhibaatada iyo waxay la soo martay xamalathu ummuhu wahanan calaa wahanin wa fisaaluhu fii caamayn intaasay uur iyo arax bay ku qaaday aabbuhuna sidaasoo kale aqlabkooda waa kugu farxay waa kaa walqalay waa kuu ducayay waa kuu labisay waa arrintaa hadduu intaa wax gafo adiga waajibka ku saaran waxa weeye xaqa waalidka ka soo bax oo aabbiyo hooyo keliya maahe iyo awowe iyo ayeeyo ilaa kor raac marka waxaan leenahay ninkaasi xoogaa hadalka kalmadda aad timiri waad gaftayaan xaqii lagugu lahaada ma aad ka soo bixin marka xaqa ka soo baxa aad ilaahay la hortegisid wabilaahi tawfiiq jazaakallahu khayran khayran jazaa sheekh su'aasha labaad waxaa weeye muxuu yihi ninkani xaaskayga markii aan heshiis nahay aan heshiis nahay markii hore waxay igu tidhi meherkii waan kaa cafiyey markaan kala tagnayna waxay tidhi بسم الله الرحمن الرحيم دمر كهرت حقوق بيليهن بكل مهرنا أيوه عقد قد عايو إن مهر لو مق عرابة ويه إن قري لدجية ويه إن لو اللي بيسوي إن لنفقية ويه إن هذا دلي ويه وجهك الله حمية هورا مقع حن هويرين magaceeda hagaaji ninka haweenta intuu meher loo soo qaado ku talagalay inuu sasiibi siinna markuu u tagaba waasaani markuu u tagaba hadduu ku talagalay xaqeeda inuu sasiin weyn midda marka nin baa maalin gabar lagu meherinayo wuxuu yiri waxay tiri waxaan rabaa meher badan wuxuu yiri hadday fiicnaatana qaadan mayso hadday xumaatana qaadan mayso marka hal iska meherso oo maxaa dhacay
هذا يفعلنا ترى ولي قد ما بشغل اسمه هربين إلا وريك يكون حجر ثاني هذا يحمل ترى وعرر إسا أنا لا إلا بيه أروح حاجة قاضي إسكا كيسيدا أرتدت كا دول مجر نوع عسال لو سمية نكاسي قبر داين وكوكا اللي في بعد نعي كرتاح هذا ذا ماذا حاجة كفرا كسين دين مايو إذا نوع مسكين تاس ولا نبي ولا عقاب لكن قبر هذا يتري وحي وأكون مسامحي ونية ذا أي رال كتهاي oo xaqa iyadu ay leedahay oo ay masaamaxday mar dambe kuma soo noqon karto mulkigi waa ka wareegay meherki waa ka wareegay mulkigi wuxuu u wareegay qofkaas ay yeeshay laguna kuma soo noqon karto haday arintaasi sugan tahay laakiin iyadana hadulmi oo ku tacadiin oo waxsi oo dhaqaalay oo hoos wax u sii oo adigay ku maartay waxay ku tahay adoon ku xirxiran oo halka ku joogtay gabadha ilmaha inta meherkeeda waxaan ku oranaysid wariyada hagaaji oo asluubay oo waxsi oo nafaqay adiga hadda qof meel kugu xirto aad isaga joogtid in lagu dhaqaalayaa jacaysahay gabadha xaqooda iyadana xaqqa waa inay ka soo baxdaa la wileeyahay haday wax ma saamaxatay ilaahay hortiiskeysatana inay ku soo noqoto maaha umar bannaan waa ka xaaraan mar haday ma saamaxday wa billahi tawfiq jazakallahu khayr jazaa sheikh سواش تحاد كله يسألك هدي أباه يقوله حاس كعفو حاس كنا عبوري هيسو فهو أدي عيام يسوى الدين كريم بسم الله الرحمن الرحيم لك محيي هو يدا أنا أدي أباه أنا عسين وحل ربا أفتان دمر كحق بيلاد وواد جوستي جرجا جيب يجوكتا واقو أدي عضي المه هو ونكسيا أباه وأنا عاد وحير إسكسي ده وحوي الله داعة للمخلوق في معصية الخالق قبل أن حرم بيلاده يشرف بيلاده ووناك بيلاده هدي مركا أباه هدي قبل دي ووناك سنتهاي وقرق يدي الربطو وإلم يدي الربطو وأين إلهي أدي عضي وحال ربا أباه سأفرى لقليل الله إذن كد ذال حاسك أغانا سأذن إذن وقل كد ذال نكي نبي الله إبراهيم marku u yimid nabi ilaahay ismaaciil oo yiri bal iska warama oo ay tir maxaan warana ogiyo baba ugu soconahay faqri adigina meelahaas uu maartay wuxuu doonay ugaar iyo waxaas waxaanu ku noolnahayna ma jiraan wuxuu yiri igu salaan xataa bad albaabka ha bedelo goortu u yimid oo u sheegay maxaad arag maxaa idin yimiyo gabadhii waxaan u dareemay raad maxaa idin yimid nimba idin yimid sifadiisu saas u yakad wuxuu yiri albaabka xatabada guriga hal bedel waa adiga buu yiri waa ku bedelaya horta nebi buu ahaa gabadhaasna reerka haday ka cabatay dhibtaas ay leedahay ama gabadha aabaha haday diinta ku xuntahay oo dhaqanka ku xuntahay adigu waa oran kale bedel waana inuu baarinimo u sameeyaa oo ka yeela haday gabadh xuntahay oo dariska ka amaan waayay oo taariikhu salaad ay tahay oo balaaya daroogaysta ay tahay oo inta banaanka ay wareegayso abu talada waxba ku leeyahay walaa talanaay abaana adee laakiin haday gabadhu wanaagsan tahay oo ay fiican tahay haday gabadhi abaana raali geli abu waa jecelahay ilmahay ii haysa waa kuladnahay waxay xunana ka hagaajinaya abaha raali geli gabadhina eed ha ka gelin wabillahi tawfiq jazakallahu khayran jazaa sheekh sayyidna kulay insha Allah جوليا حاسكي ومقالي كريسا هدي عين غار ليلة هاي أما يجون بسم الله الرحمن الرحيم نوير ودعوانا يا حاسكي ومسؤول لماذا مقالسا ضد كيانا هدي دبادها آذان دبادها هدي آذان لكي هوانتو وحكا دحي وين مجرو لما ركوب جوليا هوانتا ماسولا قفك وحال لبادنا أي قوي وحكا لو صدحادنا دمدا يوي arurta soo xigta adigu wax qeymale mala isagu marbu dabka shida iyaduna markeeda shida way haduu la hadlo adab dana tahay meel kasta wax aan iska joogaanin laga dhigtaay waxaan kugu falaayo lama rabiishid bay tiraa way ninka baa ilaahay xilka saaray haduu xilki iska qaado oo meel xil la dhigo ninkaas way is qeyma tiray ar-rijaalu qawwaamuna 'ala an-nisaa'i بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا نكو ما سلم هذا يدي سارة تهاي محيط هاي رجل لما كسر سوما
ninku annisaau naaqisaatu alaqli waddiin baa nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam, dumarka caqligooda diintoodu labadaba waa nuqsaan. Waxaa ku jira caaisha oo waxaa ku jira xafsa oo gabdhiga khayrka qabay oo xifdisanaa maxaa dhacay bay yidhaahdeen, waxay caqligiinna horta diintiinu waa nuqsaano, soo mar salaada iyo kama tagtaano soonka idna soomayn, haa caqligiinnu inuu nuqsaan yahay. Markhaantigiinna waxaa la rabaa labada qof wixii maalay markhaanti ka galaan, wax kasta markhaanti kama galaan, iyo wixii dumar ku saabsan caqligooda iyagii baa iskaalmaynayo. Goortii wax la weydiiyo nin hadduu jiro iyadoo haddii waatay saa ahaydo midda kale had saatanna waa ahaydo waxba isku kabaano waxba yimaadaan. Gabadha marka mas-uulnimada ninkaa Ilaahay saaray, nafaqada reerkana Ilaahay isagu saaray, maamulkana isaga saaray, taladana isagu saaray, hadduu intaas taladii nafaqadii ka baxo gabadhii taliso, haddii meeshii kolba ninkii kaamil maaha, ninkii kaamil maaha, waxbaa ka nuqsaasan. Inkastoo rajul ahaa, hadda nebinimo haween lama saaro, mas-uulnimo haween lama saaro. Laa yuflixu qowmun walow amrahu imraatun, qolo ma liibaanto taladooda haween u dhiibtay wey. Talada marka haddii ay qoftii uu ninku talada iska qaado oo meel xilla isdhigo oo uu yidhaaho haweentaa noo talinaysa see yeela, haddii adiga rajulnimo ka baxda wey, nafaqadiina ka baxday, adigii baa meel xilla isdhiga wey. Meel halkaanu xeebtaabaa maalin anigoo magaalada marayo qolo telefoon isoo dirtay, arshekhow nooimo arnooimo waa u tegayaan, mise nin baa odayaa meel fadhiya iyo haween gacantu jaban tahay saa u laabanta. waxaan ihi wariyaa jebiyey anaa jebiyey maxaa u jebisay jaadkii bay maanta isii weyday aniga goortaasaan xaraaqayo oo gacanta isugu laaba baa walmayadaa ku siin jirtay reerka iyadaa masruufta oo caruurta iyadaa masruufta oo aniga iyadaa masruufta oo waxaas iyadii waxaan maxaa igu yeertay waxay tiri haddaba ilaa waxna kala tirahay haddee maxaa wax ku ilaahaa ninka meesha adaa mas-uulka meesha ninka waa ujeedaa waxaa jaadkiiba hadda ku dilaya maxaad awal ku biiri jirtay kalluun baa soo qaadaya qaarna reerkaan u kariya qaarna waa u iibshaayo waxooda baan ugu basra oo hadda isaga ninka sidaase maxaa ka helaysaa reerkaaga isku wado gacantaadana kabo hawshaadii meesha ka wadmaari hadde meesha adaa mas-uul haddee mas-uulnimadii ma aha inaan ka qaaday ee isagii baa iska qaaday oo dadnimadii iska qaaday oo rajulnimadii iska qaaday oo sacabka u dhiganaya haweentiisii. Marka waxaan leenahay ragow ka kac meesha. Hadda dumarka annaga waa noo yimaadaan culimo haddaan nahay, biilkiiba noo diiday, meher nama siiyo, nafaqa nama siiyo, aratir goor noogu dambaysa ma aqaan, isaga waa iska irmaansho un ilmahaasoona iga dhalaa bay tiri, wax kale ma jiraan. Haddaa isaga ilaahaasi way idab darataay wallahi waa garaacayaaba halkii leey, kaasi waa raganimadii isaga iska qaaday. Haddee ilaah baa baday inay marka meesha istaagto oo iyadii meesha kacdo oo mas-uulnimadii loo dhigo, waxay xaq u lahayd maaha ee ninkaa meesha xilsaaran yahay, ilaahayna kula xisaabtamaya dumarkan iyo dhaqaalkooda iyo wanaagooda iyo ilmaha iyo dhaqaalkooda iyo korintooda iyo waxbarintooda iyo inuu maaragtay nidaamiyo xilka saaray waa isaga. Marka adigu waxaan leenahay haddii raganimo waxuun kugu jirto ma saari kartid, laakiin haddii ilaahay baday haddee iyadii baa meesha kacaysa, maxaynu dhahnaa yaa kaloo looga leexanaya, cid kale miya ma nin baa la helaya, wixii waa waxa sidaas u hadlaya. Wabillahi tawfiq. Jazakallahu khayr khayr jazaa sheekh saaxiibka. Su-aasha shanaad saaxiibku wuxuu leeyahay, gabadha xaaskayga ah waa caamo, dabcan kowda waxuma taqaano oo weliba shuruudda salaadaha ma sixi karto, haddii ay sidaas ku dhimato maxaa iyaga iman karaa? بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا بإلى هلي قال هذا مؤمنين تاهي إيمان كلاك هلي نفتين إهل كينا النار كدورة حاس كان مركي قرغة تيمي حل كيدي باكو سارا هر إيه هران شيء قاد كبلا يبيسين واجبات كإلهي إلهي كلية إلا بروي salaadii in la baro weeyo, tawxiidkii in la baro weeyo, qiraadii qur-aanka in la baro weeyo, salaada iyo nidaamkeeda in la baro weeyo. Haddii aad adigu gaftay, ilaahay qiyaamo adigu kuu soo taagaya, reerka xilka kaa saaran, ehelkiina iyo naftiina naar ka dhowra, arrinta leeya waa kaa wey. Hadday sidaa ku dhimato, miskiintaasi xilka weyn adigu ku saaran yahay. Ilaaha u toobadkeen, gabadhana waxbar, diinta bar, xuquuqda lagu leeyahay bar,
كان إلهي كله يهي كان سوته كله يهي كان إسلامك كله يهي كان درسك كله يهي عبادات كبر أذيك أحيل كاسك السارية إذا ما يشعر لي حالي سيد هرئي أوران أذيك السار متوي وحلقا الرواء إن هذا أحبار كرين معلم أسامي سيد تذكينا وحبرتين إلهي كحرتين مركا كصوبة حيلك اللي قوله يهي إذا ندد على السامي سوء وإذا نقف حرة هذه تاي وإسلامة سي وحبارا الله إذا نوالقا الرواوي ميش أصل كاهي هل كان مرتبا كنا هاي وغريبا كنا هاي سدعال بانا ميش أصل كان لسكدونا يهقا قيدا وآخره مركا أديقا يهيدا حلبا إذا سارا وبالله توفيق. جزاك الله خير خير الجزاء شيخ. سؤال شنحال ولي سائلكو دي ولكي يقول مدى حدق يهي ما يبنان تهينا فراح فقال أما أبويو. بسم الله الرحمن الرحيم. ويلك هذا كوما ذحبنا كوما ركوما ذحت كذي تربية دبر والشريعة دبر ومركو يري هاي جرقبو نبيك نقولتو لي هاي قولتو تدوب الجارو صلاة دبر هذا واحد ركيس عربها يوم يلا هذه قولتها ركيس المهود يسوق لما جري سد حجري سوق هذا نيان هل كاسي فريسين أيام صلاة وجيه ذا يدك يسد لو تكوناي هذا إنك يجوز لقاجن ما يان كون هو مصيبة قلت لك على كيرو وحضر كيسا من متكور يحني يا كده وكعبات سيري سو سلاة الوجر نقن آد وقل فبين لنا هاي سو مالي هدانا الماء واحد الربا تدب الجر مركوية هاي سلاة إلا فرو تمنك واحد الربا إلا هو ضربيو أنت كده ما يسوي واحد الربا أنت علنتها يا نظام كله وضوي واحد الربا إن الماء اللي توجهيو إن أبها وجعل هذا هو يذا وجعل هذا إلهي وجعل هذا دين توجعل هذا المها مرنا إن أذكرت ما هدو وين هذا ولي بس سبب كا قرط مراهق قان قارو مراهق وصدح يتوانجر لبي يتوانجر إلى أنتو إلى ما تك قاريو إلى لين قارو بهاي هاي وفكوا سكر نوين سقبا وحبذا بكدما نقصان بولي هاي المها مدايريشن هو أنفسكم وأهليكم نارا مركلة ولي أهلك ينفط هذا بالنار كنو هدا سيسي ديشن وخمرية عم نغضو ودلان نغضو وبرعد نماء نغضو وودادة نغضو هدا أقو أسلوبتا كل مولود يولد على الفترة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه المها هدا كنو ارتد صاحبهم وإلما هاد كده ورتيد ميلا إنه بنانا ذا يسوق مره وهاد وش كيسين وهادو قاعد ذا ثلاث وحي قصي وهن تاسو جيدو محي كلاته هاي ومسألة الصوبار وإلما كان يحقوق اللي كذلية بل هن تاسو بار إلمي هاد جد كي بكسور ديس لكن هاد سيد سيد يوم يسكن ديا سيد سكن ديا ليس وحقوق ذا اللي سكولي هاي والدلال إلمي وحبر والنصيحي قول هدوه وقولي انت عسان كوسو جدرنا وبالله توفيق. جزاك الله خير خير جزا شيخ سعيدكم كلين سؤال شيخ طبعات هدي حاس كيب وأيقول هذا هي مهر وانا مدهين كريم ووحد انبياء يا ايها صغضاء حاس كاقو مهر كسين الشيخني مهر با واجبي انا تسي سيدنا وي هدي آد اول دبلغتي دنب واقول هذا مركي أنت هذا نقولك السوق لين بعلماء الإسلام يراهن ورتقيب هذا هلا سيو برئي مر وحلو قدموه مركي حقيقة السيدة وحوله لكتيد إن الدين لوليها إلى غفكا نبي جانو صلى الله عليه وسلم نكى الله كأناي أميت كها وحوي دي دين ملولي وحلا يلا بدي النار بلولي وحقي أنا وكنت كان مايو إن الدين لوليها وشفيعنا مايو وأرجين مايو إلى مسامح الأرنب مايو waxay yareedeen booqabaa nimba wuxuu yiri saxaabadii kamida ana balan qaaday oo bixinayo adiga ma lagu leeyahay ha adigu ma bixinayaa ha dimadaada ma tahay ha nabagu waa si daba galay markaas ku tukaday waa uu daba galay ila ninkii uu bixiyay goortu uu bixiyay wuxuu yiri al ana barada jilduhu min an nar haddeera jismigi si naarta ka qabo waxa deynta la iska helanayo oo meel iska dhiganayo waxaad ogaataa waxa kana xuquuq lagu leeyahay inuu yahay haddii ay isla markaa waxba ku soo gelin oo aad sidii aad tahay oo mar dhexe iyo mar dambe iyo hadda iyo midna wax ku soo gelin haddii la yukallifullahu nafsan illa wusaha naf ilaahi kallifa maayo illa waxay awoodo maay laakiin waxaad ku dadaashaa xuquuqdaas inaadan aakhira la aadin ku dadaal gabadhaas xaqeeda inaad gudid
gabadhaas shayga lagaa rabo sidaa wey iska badaay waxay ilaahayd bay in badan ka qaadaan waxa iyadu ay ilaahayd bay ka qaadaan marka xuquuqda hal iska ilaaliyo xuquuqda waa shayga lagu ciqaabayo hadda iska dib dhigatid wey wabillahi tawfiq jazakallahu khayr jazaa sheikh su'aasha sideedaad saaxiibku wuxuu leeyahay ka warran haddii uu tukan waayo wiilkaygu isagoo qaangaar ah maxaan ka sameeyaa adiga waxaa lagaa rabaa ilmahaaga hadduu tukan waayo awal haddaa inaad ku rabaysid aad bay u fiicnayd haddii aad isagoo kaa madax banaanaaday oo halkaa maray oo qaangaaray oo 15 aad istiraahid hadda jaro qabo ma qaban karaysid waxa weeye shayga jaro barka yaraantaa lagu baraa wey salaada iyo cibaadaadka lagu baraa haddii aad adiga waxaa lagaa rabaa hadduu markaa qaangaaray caqabadii isaga haysataa hadduu tukan waayo adiguna aad ku soo bilowday 10 jirkii isagoo 10 jiray aad ku soo bilowday 7 isagoo jiray aad ku soo bilowday oo 10kii ku erbisay oo aad ku dadaashay oo masaajidka u kaxaysay oo kaa xarga goosto oo halkaa u baxo oo aad intii hore wixii lagaa rabay aad furisay adiga qiyaam waxba lagu raaci maayo laakiin waxaa lagaa rabaa alamru bilmacruuf wannahyu cani lmakr kaa harimayso weliga maandhow muxuu yidhi nabi ilaahay nuux goortii wiilkiisa halkaa u baxay yaa bunayarkab macana waa kaafir walaa takun maca alkaafiri qaala saaawii ilaa jabalin yacsimunii min almaac qaala laa caasima alamr yowma min amri illaahi ilaa man raxiba waxaala baynahuma almowj fakaana min almuqraqiin armaandhow soo kufur oo doonta soo fuul maandhow ha naga harin gaalada ha ku harin wuxuu yidhi aniga miyaa war aniga waxaas iyo baasha giminta hadha dhibiqdhiqlaho baddu sidato anigu waxaas fuuli maaye anigu maan buuraha fuulo wey anigu maan buuraha magan galo iyada maan fuulo waxaala baynahuma almowj qolada muarikhiinta qaarkood waxay yidhahaan intuu buur dhaladeed fuulay buu kaadi sii daayay kaadidiba ku haftay intaa biyaba soo gaaray laakiin waxaala baynahuma almowj aayadda qur-aanka saasay leedahay mawjad baa kala teeday wuxuu kuwa la hafijiyey buuna ka mid noqday wey marka ilmahaas adiga dhibtiisu kuma saaro wey haddii aad adigu wixii hore ka soo baxday waanaa lagugu leeyahay maanow gaalada ha ka mid noqon sida luqmaanulxakiim wiilkiisa u waaninaya adiga waanadaasaa lagaa rabaa wey wabillahi tawfiq jazaakallahu khayr jazaa sheekh su'aasha sagaalaad wuxuu leeyahay saaxiibku waxaan rabaa inaan guursado waxaanan heshiinay gabadh waan isla soconaa waalidkayguna wuxuu la doonayaa mid kale ma toodaan raacaa mise tan aan hadda isla soconaa bismi illaahi raxmaan raxiim nebi maxamed waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri saxaabadaada la shoo oo la tasho saxaabada ilaahay waa ammaanay waamruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun arrintoodu waxa weeye mashaawiro wixii aan wamima razaqnaahum yunfiquuna wixaan siinana waa bixiyaan aabe iyo adiga waxaa raba talo inay idinka dhexayso adigoo gabadhaan maxaad ku jeclaysatay aabe muxuu kuula jeclaystay aabuhu wax badan buu kaa weyn yahay oo talada kaa helid ugu yahay oo reeruhu kala yaqaan inay reer fusuqan yihiin baa dhici karta reer khamraya cabaha buu yihi kuwa dilaa waxaynu nidhi xalay waxa weeye takhayaruu linudfakum xadiidku waa xasan intaa hore laakiin gadaal waxaa kaga taal fa ina alcirqa tisaasun cirqigu xididku waa dusdusaa wiil waa abtigiisu lama yidhaaho wey xadiidka inta dambe waa daciif marka xididku waa dusdusaa maxay tahay reerka aad gabadha ka guursatay hadday yihiin kuwa wax dhacaho wax dilaho fidmoolaaho ilmihii abtigii buu raacaya abtigii wiil waa abtigiis haddii odagu ku yidhi ka fiirso adiga iyo aabbaha tala isu keena waxaad ka fikirtaan aabe maxaad reerkan iigu doortay sababta aad sidaa tan ilow nabigeenu wa isaga ilaahay sala allahu alay wasalam tunkaxu lmar'atu lijamaaliha wamaalihaa waxasabiha wanasabiha walidiinaha fadfar bidaati diin taribad yadaag inuusan gadaal waxu eegine gabar xoogaa dheero xoogaa midib wanaagsan oo maaragtay intuu fiiriyey aabaheed tuug yahayo wiilkeedu walaalkeed dilaa yahayo adeerkeed faasiq yahayo wixii oo dhan reerka ma eegayee gabadhaana u muuqata odagana muxuu fiirinaya mid diin leh oo reer islaama oo dhaqan wanaagsana oo xidhiir la lahaa
waa suurtada inuu sidaa ka badiyo marka adiga iyo aabaha ka shawra iyo hooyada iyo ehelka ka shawra miday ku doonayaan haddaan wali guursan inay taasi khayr kugu jirtay u dhowdahay maxaa yeelay aabaha ka tarin maayo xumaantiisa waxa la yiraahdaa nin jecel nin kale inuu ka wanaagsanado waalidka jira ilmihiisa waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu ka fiican yahay inuu ka deeqsisan yahay inuu aqoonta ka badiyo inuu maaragtay adiguna aabaha waxaa leedahay midbaa maalin lahaa aabahay ducaya in ilaahay naga kaxayo waa liitahay ilaa odaga u ducaya in ilaahay maaragtay ufududeeyo ilaa caafimaadi ma laha iyo ilaa uu sidaa u galay xoogaaga inuu dhexlu rabaa marka aabaha talada waa kaa helid ogyahay waana kaa weyyahay waalidkaana waa kaaga naseexo badan yahay aad ula tashada taladana wadaaga wabillaahi tawfiiq su-aasha tobnaad saciilkan wuxuu leeyahay dabcan waa haweeney waxaan waxay leedahay gabadhani ninkaygii waa nacay waxaana ku nacay salaad la-aantiisa wuuna diiday inuu tukado maxaan sameeyaa bismi illahi raxmaan raxiim marka koowaad waxaan leenahay labadiinna qof oo isqabay horta isu naseexay isagana waxaan leenahay meesha gabadhu ay garatay salaada inaad tukatid salaada waa inaad tukataa wey ilaahayna waa inaad usoo noqotaa wey qofku qaymo ma laha hadduusan ilaahay ku xiran wey nabigeenna wuxuu yidhi alfarqu bayna alislaami waalkufri tarku salaad farqiga u dhexeeya islaamka iyo kufriga waa salaada oo laga tago wey inkastoo culimadeenna madaahibteenna ay leeyihiin hadduu kelmadii towxiidka ku dhawaaqayo yaan la kufrisiin yaan la kufrisiin madaahibeenna afartaaba saasay leeyihiin haddaba misena qolada muxadisiintu waxay leeyihiin mar hadduu salaadii ka tegey haddee adiga iyo isaga maxaa idiin dhexayaba ilaahay iyo nin ka furtay marka waxaan leenahay waa kelmad xukuma wey ninkiina hadda waa naga maqan yahay gabadhay adiguna su-aashaada waxay fiican tahay inaad culimmada usoo bandhigtaan inaad timaadaan oo laydin arko isagu suu yahay iyo adigu sidaa tahay naseexo waa laga rabaa waani hadduu yahay ilmahaaga aabihiis sawjkaagi yahay u naseexay salaada markuu tukan waayo sidaa ku tagona haddee culimmada usoo bandhig labadiinna waa laisla kiin arkayaa markaas sidii ay markaa wanaagu yahay waa laydin kala talinaya hadduu isa soo taago yidhaha ma tukanayo haddee culimmada go'aankeeda iyadaa gaarisa ariyadana saasaan kugu naseexaynaynaa wabillahi tawfiiq jazaakallahu khayr khayr jazaa sheekh su-aasha 11aad waayaha dambe waxaa magaalada boosaaso ku soo badanaya dhallinyaro kooxo ah oo dhacya qoob ku haya dadka shacabka ah gaar ahaan hablaha way ku adkaatay inay danahooda qabsadaan ama waxbarashada aadaan waxaa marmar dhacda in waddooyinka waaweyn ay dadka ku qabsadaan iyaga oo dadkuna ay daawanayaan waxbana ayna ka qaban karin bismi illaahi raxmaan raxiim horta arrintan musiibada ahi waa arrimo cabaaraka soo jirtay weliba khaasatan magaalada boosaaso wey waxaa kaalinkoodii gabay intii maamulka inuu ahayd kaalinkooda waa gabay haddii loo sheego oo la yidhaho halkaas nimanba caruur baa saa samaynaysaa waayna hebel iyo waayna hebel ama la soo qabto isla markaba sii daynaya ilow reerkii oo dhan oo ordayaa meeshay tegaya waxay odhanayaan ilmaha kan anaa og masaajidka ku jiray khayr buu qabaa kidaa buu qabaa arrintii waxaa la rabaa in la hubiyo waxay ii sheegeen masaajid baa mid inta wiilkiisi loo sheegay buu soo qabtay masaajidka fariisiyey oo iyo halkaa fariiso tuko salaad buu galay intuu salaada ku jiray intuu orday intuu dibadda u baxay buu moobil la soo cararay masaajidku soo galay waa laga dimay waxa wiilkaaga moobil naga soo qaatay kana anaa meesha fariisiye buu yidhi isaguna fariisintii hore xusuusan yahay ninkaanana maaragtay hadduu mar wax lagu ogaana mararka waa isbedelay waxaa la yidhi adigu ma noogu dhaaranaysaa inuuse waxba soo qaadan haabay goortu kitaabka gacanta saaray buu yidhi araabay u kaaday arbaalkaanaad soo qaatay haddeer intii aad salaada ku jirtay aad dibadda u baxay adaga gabaan wuxuun baa ku jiray wuxuun aabbays iyo naxariis iyo waxbaa ku jiray horta dowladdii waa gaftay wixii lagu lahaa wey kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi dowladdaa laga rabay lambar kow nabigeenna muxuu ka bilaabay al-imaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi imaamku inuu ummadda ilaaliyo
oo caruuraha ilaaliyo oo ummadda uu ka warqabo oo daalimka uu qabto oo madlumka u gargaaro baa laga rabay weeye. Horta kuwaasi waa gafeen, waana iska leexdaan inay iska danaystaan maahe, nin walba dantiisa maahe, ninna eedka geli maayuley. Taasi horta qiyaamo waa la weydiinayaa, halaag baana halkaa ugu sugan weyn. Ummadda wiilasha yararka haddii xabsa lagu guro oo la edbiyo la jeedalayo waa isbedeli lahaayeen. Waxaa kaloo kaalinkoodii gabay oo arrintaas samaynaya waalidka. Waalidkii ilmaha dad khayr waa jiraan, laakiin kuwa baa jira ilmaha aan caqli dhaamin oo markii horena aan tacliimin haddana aan ilaalin. Haddii looga soo dacwoodana wayse soo taagayaa oo wuxuu difaacayaa ilmihiis. Aniga wallaahi waxba laguma laho warkada waxaa kale waxaasay sameeyeen oo kaasi intaasoo jeerba sameeyeen maya ilmahayga waaba la daba galay waa lagu been abuuranay halkaas eed buu soo galayay. Waalidkiina waa gafay, isaguna waxaan leenahay ilaahay ha kaga cabsadeen oo marakan dowladu ma jirtee. Waalidow ilmaha ilaali oo meeshuu tagayo ilaali oo tacliintiisa ilaali oo ilaahay ku xir. Ilaahay waa ku weydiinayaa wey, ilaahay waa ku weydiinayaa. Waxaan kaloo leenahay dadka mas-uulka oo waxaa arkaya haddii ay soo qabtaan oo garaacaan qofkii arkaaba garaaco, ilmuhu waa weerari lahaa. Qofkii arkaaba xil iska saaro oo ilmihii la garaaco oo dhangad lagala daalo oo meeshay joogaan la qabto oo wax lala qabto iyagana waxba laga gaaraya. Dadka mas-uulka, dadka Islaamka oo waddanka jooga oo ilmaha arkaya, idagana waxaan leenahay waa inaan wax ka qabataan wey. Haddii aynu isugu tagno oo waalidku meel ka kaco oo dowladda hadda tabarta daran ay kacdo oo dadweynuhu ay kacaan, waxba hagaagi lahaa, waxba hagaagi lahaa. Hadda magaaladu hadda sidaa ku socotana baaba baa dhacaya wey. Gabar baa toori laga taagaya, mid baa moobil laga furanaya, kuwa la aftuubaya mar laga ridanaya. Musiibadaasi Muqdisho waxay ku baabaday wey. Musiibadii iyo dulmiga ay gashay waxba la qaban waaye oo qabaa'ishii ay iskaga hor yimaadeen balaayadii hadda qaraxa maaliyo bay ka dhacayaa musiibadii ay sababteen wey, musiibadii ay sababaysteen wey. Marka waxaan ugu nasaxaynayaa ninkii arhushaa wax ka qaban kara dhammaantood, hadday dowlad magaca wadataba ay tahay, hadday nabadoonnada tahay, hadday isimada tahay, hadday beesha tahay, hadday waalidka tahay, meeshaan ilmaha sidaa samaynayaa adigana wanaag kuu samayn maayo. Fitan iyo balaayuu soo wadaa, qaxbuu soo wadaa, dadku inay iska hor yimaadaan bay soo wadaa, qabaaishu inay isku dhacaan bay soo wadaan. Waxaan leenahay hadhowdii wiil baa la dooxay, mid baa la gowracay, mid baa la maaragtay la jiir dilay, waxaasoo dhan sabab aad leedahay wey. Marka waxaan leenahay xilka weyn waalidkan saaraya oo isimada iyo nabadoonnada iyo samadoonnada baan saaraya oo ahlulxalli waalcaqdi baan saaraya oo culimmada waxaan leenahay inay masaajidada ka kacaan. Waxaan leenahay xaafaduhu inay is ilaaliyaan wey. Gabdhihii hadda maaragtay waqtiyaasha qaarkood waa mari waayeen meelihii, waxay u dhow yihiin inay tacliinta iska badaayaan wey. Maalihii inta gabdhood u dhimatay toori inta laga taagay, wiilasha laftigooda saasaa la samaynayaa. War ilaahay ha loo noqdo, ilaahay ha loo noqdo oo waddanka ha la ilaaliyo. Walaa tusiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha fasaadinina dhulka markii ilaahay islaaxiyey. Ilaahay waddankii waa kiin isugu keenkeenay, ilaahay nicmo idiin siiyey, baddii baa idiin furan, birigii baa idiin furan, nicmo jawigii baa diyaarada idiin sidaan. War waddanka haddii ay sidaa ku sii socoto waan isbaabiinayaa. ilaahay ha loo noqdo, ha loo toobad keeno. Wabillaahi tawfiiq. جزاك الله خير خير الجزاء شيخ سماشا لبي تغنى وآخ اسمع لها قد بيسا الشيخ وقرد له قد بيسا وحانا هاي نند اللي يراء وحانا جعل هاي إنا مرسلو مركا ما إيه بنان تهاي إنا كسو حري قليو قودا يا ربين الكامي تهاي إنا مشيو إنا مال بغن حيستو مال كان أنا حيسيني. بسم الله الرحمن الرحيم. قواني بلي ما كسو حري قليا بين been wax bannaan maaha. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, hoog waxaa iska leh iyo jab iyo haydaarto maalinta qiyaame qofka kuwa beenlowyaalka ah. Nabigeenu wuxuu leeyahay thalaathatu min calaamati almunaafiqin, riwaaya kalena arbacatun bay ilaahdaa min calaamati almunaafiqin idaa xadaha kadaba, markuu waramayo waa beenlow, waa calaamad munaafiq wey. idaa xadaa waidaa wacada akhlafa, markuu ciddo la ballamana meeshiisiibuu kama qaado. Waida tumina khaana, markii ammaano loo dhiibana la soo gaari maayo. Riwaayada kale waxay leedahay waidaa khaasama fajara, markuu doodayana waa beenlow. Hadday saddexdu kuu dhammaadaan munaafiq baa tahay,
إن المنافقين في درك الأسفل من النار منافقين تو دبقة قامرة دوقوها وصيصة النار تا بالنقاية ومنافق علامة منافق صدح ذات يسوك على ماذا منافق خالصة تاوي منافقين تا قلت لقاه الله سورة البقرة كفار تصدح آيات بالقاه الله منافقين ترى صدح إيه طبعا آيات ما شاء الله مرك إن المنافقين ما تبني ستد وحكو بنان ما هو قال هذا حديث كهذا شه الجرح والتعديل وهي له النبى الأركي جيء وحول يها وحول صور دايو واحد بين بينه شيء بنان والله تبي سواهم وعلى إنك حديث كيس لبقى هذا كره محي الحيوان مسكين أو غير العاقلة وبين الشيء وحول يها وحكن ها وأنا بين وحبك ما جناه المها أو كلا إن بين له شيء كالي وحبك سين يها wax been beer hadu soo noqdo markada halkaas uu ka qaadanaya beenta ka barbaarayo haaskaaga gabadha lagu soo xiliyo laakiin goorta soo xira galisid oo ay guriga joogto wax aan ka jeclahay ma jiraan waxana waa kuula soo ordaya insha Allah jacba kula ma garahay reerka insha Allah si fiican baan u hagaajinaya ta hadii aad reerka ka baqdo inuu ka baabaan taas sida ay ku xira joogto kelmadda hadda tiraahid falaaba sabihi waayada waa joogtaa caa waxay tiraan oo reerka way isaga tagayaayo baahi ma saxan karaayo arxayr ba soo saxday balukaad aniga iga warsug taa deewa gurigi baad inuu duma wax uga ilaalinaysa aniga iga warsug hatta beena baad sheegino waxa saa ku siinaya ma adoran arxayr insha Allah khayr ba la balayraya iga warsug taa waa ku soo xiray waa ku ilaali karta laakin halkaas gabadhi been way tiraan maxaad ugu soo xela galisay oo maxaa saa u yeeshay waxay yiraahdeen beena waa lagu soo xiriir galiya runa waa lagu dhaqaa odayaash waxay yiraahdeen taa waxba kama jiraan way marka ilaahay ha laga boqo beentana ilmahaaga ha u sheegin oo waalidka ha u sheegin oo xaaskaaga ha u sheegin oo islaamka ha u sheegin oo maartay adigu maartay hadalka gurti jahaad loo baxayo kale oo in la yiraaho xoga hadal weeg wax been ah aan ahayn haddeen halka u baxno adigu raba galbeed ila aadid halka haddeen u baxno meel heblaayo iyo seebiyo looga hela xoga hadalkaas xogaa hadalka qarsoon oo kale shariicadu waa banaanisa laakiin beentaan iska qayaxan wax banaan ma aha wabillahi tawfiiq waxa kale beento marar ay banaantahay waxa ka mid ah hadii aad nin maalkiis islaam ah aad aragtay in la dhacayo markaas alaa ninkan maalkana maalkiisii ma yahay maya maaha maaha ma insha Allah arma ninkan maxaa dhigay hebel baal taas waxay tahay xoola badbaadinaysa taas taas xoogaa meel meelaha laga soo gelgeliyo waxyaalaha waa jiraan laakiin gabadhaan been inaa ku soo xeelo galis wax ku banaan maaha وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله جزاك الله خير خير الجزاء شيخ داهر شيخ أحمد داهر شيخ حسن حسين إلى جمعة الله حسناتك ميزانك توصاره سؤاله عاوة قرنا انتاسي كويقهين إن شاء الله تعالى وحاهدنا قيبها لبعض قيبت لبعض سؤالها إسكالي الشيخ الدكتور محمد عثمان علسو وكاملة ولمضى نوديستان كينيا gobolka wqooyi bari ee Soomaalida ay degto urmeeda kamida khaasatan magaalada Mandheera insha Allah taala tafadhal sheekh mashkuura su'aasha ugu horeysa ee koowaad waxay leedahay guriga jaayilku كمان إذا هذي بيجس منين عن كف عين الصلاة يا صوم كأخلاق يسون أي جيدته ونو ديدو نين كاس جبنا نو ديدو كدي بنا ولاب بحه مركب مركي ولاب بحيلا ولت جاي ميل فوق ولت جاي كدي بنا ولو يدي مهري ما هن كسمية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إخواني marka koobaad anigu doktor lihi wadaadku maxaa asmaa cala soo leeyahay ayaanahay marka labaadna waxaan leeyahay muhaadirkeena cawada kalimada wanaagsan meesha ka jeedi waxaan leeyahay nasihta fa'azamta nasihata mukhlisan wa atqanta fil ihsani haqqaqta fa'isa yaani hadalku waxaan u jeedaa dabcan nasiixa aad aad u weynaysay oo aad u qiimo badan oo qalbiga ka soo go'day baad noo nasiixaysay marka ihsaan aad u badanna waad xaqiijisay oo soo baartay masaa'il diini ah dadka walaalaha oo meesha joogana waxaan leeyahay wa antum xuduura alkhayri nawartum almala
فعودوا إلى الميدان بالنشر والهنا. وحن أريد هذا الكاس يعني وحاوي رجينا ماشي سوا حاضرنا حقيقة جلسة واد نورسين دتك عن دقائق اللي هنا وخير كسيدا ودقة سنة محل را فديك واد نورسين واحد مغشين نقول يا يدل كل النقد ومارتي نور نشري ونوفا فيها وما دكوفا فيها الله يدين بركة مسائل كلويدين هاي علماء لويدين هاي وحن لي هاي وحلي رها جرتا حرتا حقنا حرف يتقانا ما حقنا متقانا متقانين حلو ماذا وحي رها حر حر سولمي رضا طلبة العلم قاوة عاخرس حرف يقانا ما حقنا ما يقانا وحلقي يابا مسائل بضن وهذا بشيخ اللي ويدي وجوابي وكل يسي حكمة ديسان وجوابي هذا اللي ويدين لا يحكي لنكو جوابي لها وعقل أيضا نقول جواب لها مركا هذه وحيابها بلشة كجرة وقاش الآن توضى درتيد هذان مركا وحون مركاس أنا قدينتي إلى مغتي هذان كو هذلا مركا رميهن بلشة دي علماء دينا فتوضى قادم دونتان بإذن الله تعالى سؤال شيخ وشيخي وحي رشيخة نمبع قبل أيدي دي سوضى انتي دين حميدي سي أخلاق حميدي سان قبل وقديدي haddana gabadhe waa iga wato meel fog buu geystay markaas uu ku soo noqdo yiri maare waxaan sameeyaa soo sida ma yeeso ash xwani horta bulshada hadda ay kharriban tahay meesha wax laga hagaajiyo way dhib badan kamadan niyana laga dhadhicin loo sheegin diiniyan ninka ajnabiga oo wada sheekaysanayeen oo isla jid marayeen in ay arrin diinta ka fog inay tahay macnaha inay gabadha gaarin baa muuqato gabdhaha iyo ragga wada sheekaysanayeen oo meel aan la garanayn oo cidna joogan ku sheekaysanayeen ama qol cid ah ku sheekaysanayeen waa dhaqan gaalad iyo dhaqan islaan maaha hataa in noqoto matalan ninkan gabadha doonayo inuu soo doono doonaya inuu gabadhaan arko oo iskalimo kula hadla hadday noqoto meel guri oo la joogo oo iridiisa furunta khalwo ka laazimaynin waa inay isku wareystaan si xushmada mana aha bile iyo waqti in la wada socday labada qof waa inay wada hadlaan gabadha suuradeeda haday anfacaysi iyo aqlideeda haday anfacaysi uu fiiriya laakiin gabadhaan iyo ninkan wada joogaan oo horta bile sheekaysanayeen waa wada socdaan la leeyahay waa arrin fasaadi horta bulshadeena markii koowaad aan kala dagaalana ilaan islaaxul mujtamac bay culimadeena uga hadlayeen tani xali iyo waqtiga soo socda waa fasaad jira oo khalwadii mar hore fasaad bay ahayd laba waditaankan gabadhaan ninkan ay raacday ajnabiga oo la socoto sharcigan uu reebay gabadha xataa danaheeda wanaagsan hadday u baxaysa inay maxram la'aan safri karayna waa fasaad kala oo gabadhii lafteeda marka waxaa muuqata horta inay ayada lafteeda diin badan ayeen meesha ku jirin oo diintii wax weyn ka fahamsaneen ama diintii lagu ciyaaray labada dhinacba tan saddexaad ninka gabadhaada soo doonay khiyaar baas leedahay inaad u diida inaad siisa labadaba way kuu bannaan tahay gaar ahaan hadduu akhlaaq xun yahay oo diin xun yahay inaad ka leexata ayaa wanaagsan waxaa la yidhaahaa ninkii bilaal lahaay oo muadinka rasuulka ilaahay ahaa sallallahu calayhi wasalam ayaa nin walaalkiisa xabashi buu ahaa nin walaalkiisa ayaa qolo caraba gabar iga doon yiro gabar ugu dooni suxay yidhaheen bilaalow walaalkaabaa gabar inaga soo doontee noogu waran wuxuu yidhi haddaad walaalkay doonaysaan waana akhlaaq xunya waana diin xunyahay buu yidhi haddaa iga wareystaan aniga walaalkay waana akhlaaq xunya waana diin xunya waxaa haddaad siintii isiin la-aanta adinkaa idin jirtaa buu yidhi waxay yidhaheen wallaahi nin adiga oo kale walaalaad walaalkiis aad tahay inaanan gabadh u diidaynin way siiyeen ninka gabadhi macnaha waxaan ula jeedaa hadalkaas ninkan diinta xun oo akhlaaqda xun oona muslimka gabadha waa la siin karaa horta laakiin asalka nin akhlaaq xun oo diin xun in gabdhaha laga ilaaliya sida xadiidka nabiga culammada cawada iyo mar horeba akhrinayeen uu ahaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir haddii qof aas ku raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuri haddaas idiin gabar in ka soo doonta siiya
haddaad samaynina fasaad baa dhacaya ayay ahayd arrinta. ninkan akhlaaqda xun marka gabadhaada inaad ka reebato waa sida wanaagsan, gabadhaadana aad la hadashid oo iska reebtid. haddaad gabadha kaa wad, haddaad ka reeban kartidoos mar horeba waa u diiday oodan siiseen, haddaad gabadhaada si aad uga reebata oo ugala soo herta haddaad heli karaysid waa arrintaa dee wanaagsan. oo shaligu waa u diiday. haddaad laakiin gabadhaadiiba ka reeban karaynin bedelkii macsiyi iyo fasaad kale uu jiri lahaa haddaad isku nikaaxisid waa masalaa kullay suuragal ah oo akhafa dararay inuu qofka door bida dhici karta. laba dhibkii yar in la raaco inuu qofka door bida way dhici karaysaa, fasaad kale bedelka ay ku dhici lahaayeen. laakiin waa daalim kullay anigu shaqsan ilaahay nagu imtixaanay. haddii gabadhayda nin idin la-aan uu iska wata xataa walow ninka nin khayr loo malaynaba ha ahaadee, haddaan dili karana waan dili lahaa. maxaa kama reebtay ninkaas isaga lanoo taalim cad weye herdigaagii ugu soo dhacay waa arrin aada u falxun. dadkana gabdhahooda waa inay la hadlaan oo arrintaas kore lagala hadlo. ikhwaani waana dhaqan soomaaliyeed aada u falxun. baaraka allahu fiikum. adduunyada kalena aan ka jirin. jazaaka allahu khayr khayr jaza sheekh. baaraka allahu fiikum. su-aasha labaad kuleyaysaa ilkani gabadh ayaan ka doonay ehelkoodii waana la ii diiday, gabadhiina waan isjecel lahay, sidee baa imiri karaa gabadhaas? allah mustaan. ikhwaani waxaa idin weydiinayaa laazim miya gabadhaad jeclaato inaad guursato? ninka gabadh jeclaada ma iska soo guursan karaa? gabadha dad baa dhalay, nin baa dhalay gabadha, hooyaa dhashay, ciddii ayaga ka raalli yihiin inay siiyaan way. daalin baad noqonaysaa haddaad ku qasabtid gabadha ama fasaadisid in ay reerkoodii taladooda diida. haddaad ku qasabtid haweenka waa iska kasiir yihiin ood ka dhadhicisid ama gabadhaan fasaadisid ama gabadh reerkoodii diidan yihiin inaad guursato aad isku dayaysid taalin baad tahay. gabadha reerkooda haddaa u doonato kuu diidaan reerka gabdho kalaa jiri doono kuu kaloon kuu diiday nin baa jiraan. gabadha haddii inta lasoo doono ninkaan soo doonay nin hadda diin xumay iyo khayr daro lagu garanayo aasan ahayn, waxay xaq u leedahay inay waalidkeed u tagto tira aabba ninkan waan doonayaa ii guuri. haddii nin kale oo kuf ah oo munaasib ah waalidka uu ishaara gabadh inuu u guuriya kii aabbaheed uu doori waa inaad guursato, meel kale ma aadi karto. haddii nin kuf ah oo kale aasan u doorin ninkina uu diida gabadha xaq waxay u leedahay bedelka ay ninka raaci lahayd ninka ma raacayso, laakiin inay tagta qaaliga u tagta tirahaa ninkan baan doonayaa wax ceebaho hadda sababoo ligu diidana ma lihin aabbahayna ima ogolo qaali arrintaa la soco. liannahu mujaradu lcadli oo cadli waxaa la yani gabadha inuu diido falaa tacdiluhuna soo ma gabadha inuu diido oo nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay inuu u diida nin kalena aasan u guurinaynin lafteeduba faasiq ku noqon qofka. yacni weligii aabbihii ami walaalkii qofkii gabadha weligeed ahaa nin diin leh akhlaaq leh inay gabadhiisi soo doontay nin kale oo hadda ku bedelaayana jirin gabadhana ay doonaysa faasiq buu ku noqonaya arrintaas ayada cadligan u sameeyey. mar hadduu faasiq noqdo weliga xaq wuxuu leeyahay inuu gabadha guuriyo marka weliga caamka ah xaq wuxuu leeyahay gabadha inuu guuriyo marka gabadhaan bedelka ay niman iyo meelo xun iyo akhlaaq xumadaba ka celeed nin oo waa lala roora la dhihi lahaa ninka mas-uulka ah ama reerka mas-uulka ka ah ama qaaliga ah inay u tagta tiraa ninkan baan doonayo isoo doonay aabbahayna nin kaloo hadda oo akhyaarood ii guurinahaya ma muuqdo ninkaha lii guuriyay gabadh inay tiraa ayay xaq u leedahay. laakiin adiga ninka gabadha soo doonayo oo gabadh inuu guursada doonayo taalim ha noqonina gabadha reerkoodii hadday kuu diidaan dulmiga gabadha ka daa reerkana gabadhooda ha ka fasaadina. baaraka allahu fiik. jazaaka allahu khayr khayr jaza sheekh. su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa-ilku gabadha xaaskayga ah haddaan arko iyadan tukanaynin waan u sheegay inay tukato waana amray amarkaygiina way diiday may ii bannaan tahay inaan furo? intaanan masalada siduu sheekhu u sheegay intaanan dhexgelin xaaladda caadiga ah horta furinka asalka islaamka wuxuu ugu talagalay xal markay xaaladda xumaata in xal loo keeno. xataa nabiga sallallahu alayhi wasallam ninkii waalidkiisa uu gabadhii uu qabay
inuu ka fura damcay waalidkaaga warkiisii yeel buu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam abu darda maalan ninkii uu imaaday u sheegtay oo ku yidhi islaantan waan jeclahay hooyadayn inaan furay doonaysaa maxaan sameeyaa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay waan ka maqlay sallallahu calayhi wasallam waalidka jannada irideeda dhaxawaye haddii aad doonaysana irijaas iska dayac haddaad doontana hooyadaa adayac buu yidhi islaanta furriinkeeda haddii xal sidaasoo kale uu imaado oo dhibaato jirta furriinka waa masale xal oo islaamka jideeye ee sidiisa wax sidii kaniisadi xoogaha beryahan dambe waxaa jirta barnaamijkii fikri ghazwulfikriga ahaa oo gaalada ay wadeen baa runtii in badan na ta'siirinaya oo ta'siir badan nuga haya ninka markuu leeyahay islaanta hadday sidaas samaysa ma furi karaa mar walba islaanta waa furi kartaa horta haddii maslaxadaada aada u aragto diin ahaan inay ku anfici karaynin ama aasan la noolaan karaynin wixiad ka rabta inaadan ka heli karaynin inaad sabarta ayaa wanaagsan oo fa in karihtumuuhunna ilaaha subxaanahu wa tacaala markuu haweenka ka hadlaya wuxuu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf fa in karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kahiira qofta islaamaha marka hore wanaagka ula dhaqma mucaamalada u wanaajiya oo sabra haddaad nacdaan oo islaanta aad nacdid fur lama dhihin ayadda qur-aanka fur kuma lihin furriinka waa banaaye laakiin fur kuma lihin wuxuu ku leeyahay waxaa la arkaa shaygan inaad nacadid adigoo neceb khayr badan haddaad ku sabartid ilaahay khayr badan kaa siiya islaantaada oo waxyaaba qaarkood aad ku nacaysa haddaad ku sabartid ilaahay khayr badan buu kaa siinaya shaka kuma jiro waa arrimo wanaagsan wax badan oo isku mahadisa darti sideedana qofka mu'minada ah waxyaaba haddaad uga carootay haddaad ku aragtidna waxyaaba khayroos haddana ugu sabartid waa ku arkaysaa shaka kuma jiro sheekheenna sheekh madaahir xali markuu darsiga bixinayay hadalladiisii waxaa sheekadiisa wanaagsaneed ku jirtay cumar markuu ninka u imaaday oo naagtiisa ka sheeganayo cumarna islaanta dhibaysa waxyaabihii uu tilmaamay uu yidhi war intaasoo maslaxa ii haysaa miyaan intaan yar ugu sabri weynayaa dharkaygay dhaqdaa cuntadayday karisaa ilmahaygay nuujisaa waxa way gurigaygii baa ilaalisaa marka intaas yar waan ugu dulqaadan buu yidhi qofka mu'minka inuu dhinacyo badan fiiri ayaa la doonayaa furriinkana sidiisa sharciga waxyaabaha oo markaas aan munaasab u ahayn qofka hadduu arka waa u banaaya inuu furo ama arrinta salaada ah sheekheennana hadaayt uu si wanaagsan u taabtay ikhwaani masalada salaada waa in muhiimadeeda qofka la dareensiiyey iyo weynankeeda waa in la dareensiiyey qofka haddii qofka yacni matalan markii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam madaxda xun iyo waxa ay yihiin uu ka hadlay wuxuu yidhi miyaan la digaalamaynin baa yidhi asxaabta wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasalam may yidhi ilaa an taraw kufran bawaaxan gaalnimo cad inaad ku arataan mooga lama dagaalamaysaan riwaayada kalena wuxuu ku yidhi inta ay salaada dhexdiina ku dukanayeen lama dagaalamaysaan macnaha meesha waxaa ka muuqato kufriga bawaaxa ah salaadii oo laga tagay inay keeniya meesha ka muuqato soo ma arkaysa alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa faman tarakaha faqad kafara iyo nusuus kale dabcan waa dhici karaysaa ahlu cilmi badan in ay yidhahaan waxyaabo fara badan oo macaasi ah oo shareecada ku tilmaantay kufri oo laakiin kufri hadda laga baxay aheen ayaa jiraan in ay yidhahaan baa dhici karaysa ahlu cilmi badan laakiin masalada salaada nusuusteeda way ka ballaaran tahay arrimahaas kale aad bay ugu ballaaran tahay kufrigii weynaa inay tahay ayaa u muuqataa wallahu aclam marka in gabadha aada looga naseexeeya ninkana haddaayta ninkiibaa laga hadlaya aada looga naseexeeya qofkii haddee salaadiiba aan rabin oo diinta ilaahay diidana waa qof diinta alla diiday xaaladiisa markaas haddiiba qof in la furaayo aboontay asagaa ku haboon in la furo qof in la furo wax looga taga hadday bay jirta waa meesha ku jirta laakiin in loo sabra la waaniya ila sida ugu wanaagsan waa arrin meesha ku jirta allahi barakey baaraka allahu fiik macnaha dhulkeenna ayay ka jirtaa waqtigan in khudbada carabi lagu aqri af soomaali lagu aqriyso sidaas maahayn abaan waxayna arrintaa khilaafsan tahay madhabkaan akhrisanayno madhab alimaam shaafici fiqiga waxaan ku akhrisanaynay waxaa ku qoran ma garanayo haddii naski imaamka tahay haddii uun aimada mutaakhiriinta hadalkaa yidhiheen lugada khudbada inay noqoto luga carabiya inay noqoto daliilkoodana haddaad fiirisa waxa weeye nabiga ilaahay sala allahu calayhi wasalam khudbada iyo khulafadiisii waxa aan luga carabiya ahayn oo khudbo ku akhriyeen lama hayo
لكن سؤال ما يقول درتوا حوي اللغة كلامي يقول الله ين وين رسول الله صلى الله عليه وسلم يخلفاء الراشدين ما اللغة كلامي يقول الله ين وما ين الله ينو حاجة لو ما يقول درت على يتحال ورك سي أنا سو قابلنا مجمع فقه كان مجمع فقه أو رابط هذا أي أنت نقاش كجلين علماء عصر كان هذا جوكت نقاش ديري بحث في عام بيك السمايين بحث جاء أي سمايين وحيد ما أنتوا تسكو قرتين حكمة إلهي خطبة جمعة ما أنت أجدي إن أي تهاي دت كان الدين تلا فهم زي لغة لا أي دت كوحكو فهم ساي فهم عينا إن وحلو بشيء إلين مجدد خطبة الله قال إمام جمعة الله آخرنا يلسكو إيمانه وعيد أسبوعي وحوال ليس شيء هيا دتك الله برارجنا هيا أفكا أي دتك وحكو فهم عينا هيا وحلو بشيء لغة العربية إن أي دتك برتان واجب يقط سيد هذا واجب وهي لغة العربية الله برت هذانا دتك هذين فهمين أما دت بدن أي فهمين لغة أي وحكو فهم عينا ومدد الدين تلقو فهم زين كرا إن لقو فهم زيا إله القرآن وحقوله وما أرسلنا من رسول إلا إيش إلا باللسان قومي يا فصوصي مركل صدرة اللغة قوم كذا اللغة صدرة جري سوما مثل لغة كلا لنا صدرة جري اللغة قوم كذا لنا صدرة جري مركل دتك سدي وح لغة شيء كرأي وح لغة شيء بناء على ذلك لغة أف سومالية أما أفكي أي دتك قرنائين لغة إن لغة أغرية أي مجمع فقه إسكو وافقين لكن وحيرهن أيقو ولي أرنتي سيد بجوا si khilaafka culimada wa arabiga ayaa waajib looga baxday looga bax arkaanta khutbada in luqada arabiga lagu akhriyo waajib ayaa munaasabaan aragnaa bay yireen yaan arkaanta khutbada ma fuqadeena shaafiiciyada waxa yiraahaan xamdiga allah iyo salliga nabiga lagu salliyay sallallahu alayhi wa sallam iyo ayad quraan lagu akhriyo labada khutba midood iyo ducada oo muuminiinta loo ducooyo نقطة شنا دامة الحمد لله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والوصية بالتقوى إن الله كعبسين اللي صد دارما إلا وجدت الله قدر لي والله كعبسين هذا حمد إلهي وواجب صلى النبي جنوا وواجب صلى الله عليه وسلم الله كعبسين اللي صد دارما وخطبة الدنت اللي قال لي هايبا كذب آيات القرآن إن لغة أغريا لبض خطبة مدة وتقار وحيله إن لبض خطبة لغة أغريا iyo ducada muuminiinta loo ducooyo khutbada dambe si gaar ah in loo ducooyo muuminiinta marka arkaanta khutbada waxa yireen uga yaraan in lagu duco khutbada lagu aqriyo arkaanta khutbada in luqada carabiga lagu aqriyo laakiin dadka afka ay fahmayeen wax looga sharxa majmuuca fiqiga sidaas ayay wanaajiyeen waana arin munaasab u ah ilaahay idin barakee barakallahu fiik سؤال كوبات يا شيخ وحيد صايم حيد دين قطعين ومضوا أي نقطة روحوا إذا بقى عيوك لدول محارف فايدو بوشرة ومضى إسلام كامل الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كل تدخي تشدال كيف يقول سيما في الأي وقت يقول لي راضي لكن أدبر نسوكوبية asalku waxa uu yahay dadka muslimiinta inay midoobaan daacwada markay ka shaqeynayaan markay wax wada qabsanayaan Allah subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga kaleey salaatu wa salaam waxay aad u cadeynayaan ummadu inay ummadooda waxa ay qabanayso ay ka tahay diinta Allah subhanahu wa ta'ala marka qadiyadaas waa qadiyad geedka go'ana laakiin waxa jirta oo loo baahan yahay Allah isku khaldin marka la shaqeynayo maanku waa mudacyo xayaaba lagu kala tagaya dadka qaar baa laga yaabaa inay dhinac danaynayaan ama xoogaa ay saarayaan qaarna waxa laga yaabaa baab kale inay xoogaa saarayaan dadka qaar baa laga yaabaa sidooda inay isu diidan isu fahmi waayaan iyadoo labaduba ay xaq wadaan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa alla subhanahu wa ta'ala li marka waxaan leenahay asalku waa illa midoobawi iskuulada waa aragteen ganacsiyada kala duwan barnaamijta kala duwan
laba qof baa laga yaabaa inay kala baxaan intay isfahmi waayaan. Labaduba ummadda adeeg iyo wax wanaagsan bay wahayaan. Mid waliba dhinaciisu wax ka wadaya. Waxaa loo baahan yahay inta la awoodayo dadka ay la mideeyo waa kow. Qadiyadda labaad, firqooyinka lunsan iyo jamaaco ama kooxooyin khayr wada, labadaa farqi baa u dhexeeya. Dadku hadday caqiide ku kala tagaan waxa weeye waa faraqu dalaal wey. Jamaaco ama kooxi caqiide khaldan ummadibay gaalaysiinayaan ku baxayaan, saxaabadii bay gaalaysiinayaan ama lacnadayaan, caqaa'id waaweyn bay muslimiinta ku khilaafsan yihiin, kuwaas waa kooxo lumay wey. Xataa mid keliya haddii ay tahay lama ogola. Ta labaad, dadkii dacwadda waday inay waxa weeye qayba noqdaan haddii caqiidadoodu midaysan tahay waa kow. Qadiyadda labaad, cahdi mutlaqa ama heshiis qofku uu leeyahay kooxdan aan ka mid ahay waxay wadaan baa xaqa, waxaan kula heshiinayaa wax kastoo ay sameeyaan ama ay aaminaan ama ay doonayaan inay faafiyaan inaan waxa weeye difaaco ballan noocaasa xaq iyo baatilba uu ku difaacay iyadana lama ogola, waa inaan taana la samayn. Ta saddexaad, wale iyo bare inaan lagu xidhin, nimankaan wada shaqaynana dadka waa ka jecela, diin ahaan baan uga jecela, cidda aan kooxdayada ahayna waan nacay ama lid baan isku nahay ama colaad baa naga dhexaysa iyaduna xaaraan wey. Waa shardiga afraad. Ka shanaad, qolada khayrka iyo dacwadda wade wada shaqaynaysa isfahantay ee isla jaan qaaday waa inaanay ummadda danaheedii guud aanay maroorsan oo aanay boobin oo ummadda dantii guud aanay ka sheegan, iyaduna waa shardi weeye. Aliftiyaad calaa walaati lumuur, dantii guud ee dowladdu gacanta ku haysay inaan iyagu maroorsan ee ummadda ay wax la qaybsadaan, dhinacoodana ay wax ka qabtaan. Shuruudda haddii la helo waxa weeye dacwaddii in lagu kala qaybsamo waa xagga camalka iyo shaqada weeye, wax dhibi kuma jiraan. Marka ta noocaasa waxaan u kala qaadaynaa un ma caqiida lagu kala tegey mise shaqadii baa lagu kala tegey. Shaqada haddii lagu kala tago, haddii dhinac loo wada jeedo, wax dhiba male insha allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam. Jazakallahu khayr khayr jaza sheekh. Su-aasha labaad waxa weeye shirkadaha Teams iyo One Life iyo One Sign maxay shareecadu ka qabtaa in lacag lagu darsado? Shirkadahaasi waxay ka bilaabmeen dhulalka Maraykan iyo Yurub bay ka bilaabmeen, waana nidaam loogu talagalay xoolo in lagu ururiyo, bulshada lagaga ururiyo. Bilowgii waxay ku bilaabantay in la sameeyo xafiisyo, la sameeyo dadkana lacag laga qaado uu isku diiwaangelinayo, qof waliba xubinta uu keeno commission buu leeyahay. Yurub iyo Maraykan iyo caalamka oo dhan uu ka soo horjeestay waa la diiday, qawaaniinta wadciga waa lagu diiday, ka islaamkuna waaba ka horreeyey. Waxaa la bilaabay tan hadda shirkadahani wadaan One Life iyo Tianis. Kulli anigu Tianis baan ogaa. Haa, shirkadaha Tianiska hadda Tianis baa ugu caansan, gobollo badanna laga soo cayrshay oo dalkeenna ka mid ah oo culimmadii go'aanna ay ka soo saareen. Shirkadda Tianis iyo kuwa la midka ah waxay ku shaqeeyaan suuqgeyn waxa weeye kala dambeeya oo haramiya ama shabakiya oo macnaheedu noqonayo alaabo yar oo macmala la keenaya oo aan dadku ujeeddo ka lahayn. Ujeeddadu alaabta inaad iibsato kadibna aad xubinnimo aad kaga qayb gasho, qof kastoo aad keento alaabta iibsadana commission baa lagugu siinaya. Saasay u faafaysaa. Dadku waxay danaynayaan maaha alaabtan ay iibsanayaan, inta badan kareemo iyo waxyaabo noocaasaba laga dhigaa example ama tusaale laga dhigaa. Laakiin muhiimadda ugu weyni, qof waliba wuxuu doonayaa suuqa inta uu galo inuu dad badan keeno, dadkaana mid walba commission buu ku leeyahay, dadka uu keeno wixii ay keenaanna commission buu ku leeyahay, kuwaasi kuwa ay sii dhalaanna commission buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa 500 oo qof ninka aadka u dadaala inay hoos tagto, laakiin 500 ay kala dambeeyaan. Ninka madaxa waa ugu sarreeya ee 500 bilaabay faraca ka yihi awowga u ay ku abtirsanaya, 500 calaa qof commission buu ka helayay. Kii ugu dambeeya waa keligii,
mid labaad hadduu keeno kaal labaad buu commission ka helayaa. Sideedaba suuqgeynta waxa la yiraahdaa waa wax bannaan, shirkadu ama company-gu inuu isxayaysiiyo oo waxa weeye uu commission-na uu qaybiyo waa asal ahaan waa wax la ogol yahay weeye. Laakiin tani waxay ku salaysan tahay waxa la suuqgeynaya, la doonaya, la sugaya waa dadkii weeye. Shirkadaha caadiga ahina caananiidoo buu keenay waxyaysiinaya, u socodsiinaya, qofkii faafiya commission buu ku siinaya, caanihii buu doonayaa inuu badeecadii socodsiiyo. Laakiin tan waxa la socodsiinaya waa dadkii, waxa la danaynaya waa dadkii, waxa la xayaysiinaya maaha alaabtii la iibinayay, ee waxa la xayaysiinaya qaabka loo faa'iidayo. Haddaad intaasoo qof keento waxaasoo faa'iidaa baad leedahay. Dadkii ku wajahantahay iibka noocaas culimmadii islaamku markay ka hadleen waxaa ka hadlay Lajna Daa'ima Liliftaa oo Sacuudiga ah, waxaa ka hadlay Majmac Alfiqi Alislaami oo Suudaana oo culimmadiisu ay isku waafaqeen, waxaa ka hadlay Markaz Alalbani Lidiraasaat Alcilmiya Walabxaath Almanhajiya oo iyaguna go'aan ka soo saaray, waxaa go'aan ka soo saaray Alhay'at Alculya Liriqaabati Alsharciya Cala Almasaarif Alislaamiya Walmu'asasaat Almaaliya, waxaa go'aan ka soo saaray Daarul Iftaa Bixalab baa iyaguna go'aan ka soo saaray. Marka culimmada keli keli looga yimaado golayaasha culimmadu ay ku kulmaan, hadday Suuriya tahay ama Sacuudi, Jamaacat Ansaari Sunna Almuxamadiya bimasar baa ka mid a, Masar, Suudaan, intaasoo dowladood oo culimmada Islaamku ay ku dhan yihiin, dalkeennuna uu ka mid yahay oo gobollo badan culimmadii joogtay ay go'aan ka soo saareen, waxaa la isla qaatay shirkadda in laga qayb qaata inay xaaraan tahay, in la faafiya inay xaaraan tahay, waxa lagaga qaybgalaya inay xaaraan tahay, faa'iidada laga qaadanaya inay xaaraan tahay, iyadoo lagu dhisaya qodobo badan oo iibabka lagu xaaraantinimeeyo oo kow ay ka tahay algharar waljahaala. Qofka alaab yar buu iibsanayaa, for example aanu isticmaalay, wuxuu uga jeedaa komishinada noocaasa lacagta uu bixinayo inuu dad badan heli doono, uu faa'iidi doono ma oga. Jahaala waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan alqamaar waalmaysir waa biimo, wuxuu bixinayaa $10 ama $20 baa laga siinayaa culbaddii laga siinayaa, laakiin wuxuu ku tala gashaya $100 inuu helo calaa qofka inuu intaa ka faa'iido. Waa qimaar weeye. Qimaarkuna waa maxay? Waa shul ama shal, ama waan faa'iidi ama waa khasaari. Qadiyada saddexaad waa aklu amwaali naasi bilbaatin, dad baa dhididkooda iyo tacabkooda cid iska cunaysaa. 500 ninkii odayga uu ahaa horjoogaha uu ahaa 500 baa yaacaya isagoo mid walbo ay keenaanba lacag buu ku leeyahay. Aklu amwaali naasi bilbaatil weeye, dad dididkood baa la cunaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya alqubnu wadulm, dadka